أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سومالي ويني وايدي سلامي عادي عاد باندي سلامي سلامت المسلم كانت كو سلامي. الحمد لله رب العالمين. إلهي أي حمد يم هادس كلكون يكوجر. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. وحن دي شيء يا ولا الله يك سومالي يدو وحلق لي مالت والدك والدكو ilmaha baarinina ilmaha aloosha haday uido oo aloosha ku qabataan ma fakanayaan wallahi alcadiim inayna fakaneenin waa lagu soo hoos dhigaya waxaan idin sheegayaa adduunyada horta waa la yaab waxaad umalaysaa inuu alla ka cabsigii ka dhammaaday waxaad umalaysaa inay daacadii ka dhammaatay waxaad umalaysaa qiyaanadii iyo laqdabadii iyo xaasidiintii inay ku badatay adduunyadan waxay badan oo la yaab laad ku arkaysaa waxaa jira waalidka horta wuxuuna isagu shaqaysan baa u yimaada talabaad waalidku mar hadba soo xasuusto wuxuu soo maray markuu soo xasuusto wuxuu soo maray waa inkaarta ugu xun marka ay dhacdo aabbahay wuxuu dhihi jiray allahu naxariista naxariistii janna allah ka waraabiye waalidku marka uu soo maro markuu soo xasuusto wuxuu soo maray beexaradiisu ugu xunta waa markuu ugu carkulayay buu dhihi jiray cunuga rafaadku ku soo koriyay silicuu ku soo koriyay silicuu ku dhalay wuxuu soo maray dhibaato markuu soo xasuusto waalidow horta waxaanaan shaqaysan baa noo yimaada oo allahaya alla yahay waxaana jira xaasidiin badan oon u malayna eheliyad inay noo yihiin ama walaal noo yihiin ama daacad noo yihiin ama raxin noo yihiin laakiin waxaa jira kuwa xaasidiin ah oo ilaahay adduunyada noo keenay talabaad cunugaaga haddii uu xaasi kugu noqdo ood aragta isagoo kibraya ood aragta isagoo isqaadqaadaya ood aragta isagoo indhaha kugu soo taagaya ood aragta isagoo afka kugu soo taagaya oo la yaab madaxu uu kula xanuuno ilaahay u bari waxaad u barida xaqiiqa iimaanka inuu alle usoo dejiyo ilaahayna caafimaad siiyo waayo ibliis yaa nacalatullah caleyh markasta shaydaan allah naga qabto xaasid allah naga qabto cadow allah naga qabto cudur allah naga qabto cusri allah naga qabto muddo badan ayay gabadheeda curaday igu caasiyowday markaan dhib badan qaxii ku dhalay oo burburkii ku dhalay oo geed cidlaha ku dhalay oo gaajo iyo silca ku soo koriyey oo nolosheeda nolol aanan arkin weligay aanan arkin oo markay ooyda aan la ooyi jiray oo anigoo cunug yar waxba kala garanayna aan dhalay oo qaxii iyo burburka haddana iigu darsoomay oona aabba la-aan ku soo koriyey oo nolosheeda waxaanan marin oo dhan aan madaxeeda u maray muddo badan waxaan dadaalo oo dhexda xirto oo ilaahay talada saarto oo salaatuleyl tukado oo ilaahay baryo ilaahay waa iisoo nabad aruuri kanadu ilaahay isuu kaayi keena meeshaan si waayo tenkiyo hooye inay itiraado oo cod wanaagsan ka soo baxo ayaa dagaalkii ugu xumaa ka soo baxay